Masuuliyiinta maamulka dawladda hoose ee degmada Berbera ayaa maanta kulan ballaaran u qabtay abaalmarin ay siinayeen cashuur bixiyayaashii ugu wanaagsanaa sanadkii 2019 sidii la rabay cashuurta u soo xareeyay. Kulankan lagu abaalmarinayo cashuur bixiyayaashii ugu wanaagsanaa sanadkaasi tagay oo lagu qabtay xarunta rugta akhriska ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay shirkadihii iyo shakhsiyaadkii la abaalmarinayo cashuurta sidii la rabay u bixiyay, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Ugu horreyna waxaa faahfaahin ka bixiyay abaalmarintaasi halkaasi lagu bixinayo agaasimaha waaxda cashuuraha ee dowladda hoose ee degmada Berbera. Waxaynu abaalmarinaynaa 1,300 maxaa lahay muwaadin oo isugu jira ganacsade, maxaa lahaday shirakado, customers, ayaynu ku abaalmarinaynaa maanta halkan xafladan. Waxaynu ugu talagalnay sanad kastaba dadka cashuurta bixiya ugu wanaagsan inaan wax ku soo celino, waana waa mahadsan tihiin. Waxay iyaguna halkaasi dareenkooda ka cabiray qaar ka mid a guuleystayaashii abaalmarinaha la guddoonsiiyey oo ballan qaaday inay cashuurta sidii la rabay hore ugu bixiyeen dibna ugu bixin doonaan. Anagu haddii aan ku hadlo, haddaan ku hadlo afka magaca sariibada Berbera, ururka nafaqo iyo barwaaqo, waxaanu nahay dad muwaadiniina cashuurtana u bixiya si fiican, kuna dadaali doona sida ugu sii sarreysa inuu bixiyaan. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay oo aanu u soo dhoweynaynaa shahaada sharafta ay dowladda hoose halkan noogu talagashay. Haddaanu nahay ganacsatadii Berbera cashuur bixiyayaasha ugu wanaagsan ee sanadkii 19. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha maamulka dowladda hoose degmada Berbera iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera oo iyaguna si weyn uga warbixiyey ahmiyadda ay qaranka ugu fadhido bixinta cashuurtu, iyagoona u hambalyeeyey guuleystayaashii maanta abaalmarinahaasi la guddoonsiiyey. Sharaf weyn bay ino tahay inagoo ka duuleyna waxqabadka ee qarankan iyo mas-uuliyadda saaran, inagoo ka duuleyna kor u qaadista cashuuraha, in aynu xusno oo aynu halkan cod dheer ku sheegno cidda cashuurtii qaranka wax loogu qabanaya bixisay. Cashuurta ay idinku bixisaan mudanayaal iyo mar waaweyn ayaa ah ta magaalada wax loogu qabanayo, ta gobolka wax loogu qabanayo, ta qaranka wax loogu qabanayo. Maanta waa arkaysaan waxa farxadda nagu filan dhammaanteen in magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil gobolada kale dalka oo dhan ay majeeranayaan. Cashuurtu waa adeegaada nololeed ee adeegyada aasaasiga ata lagugu shaqeeya adigoo wax lagugu qabta weye. Qofka muwaadinkuna wuxuu dhadhansadaa sidaa maanta idinku sharafta ugu leedihiin, wuxuu dhadhamiyaa markuu arko cashuurtii isaga laga qaaday. ilamaankaaga sanadba saabta xadhaasikada waad baxaysaa, sadaqadana waagii barya waad baxaysaa, lacagtii dowladdu kuweydiinaysaa waa maxay? Waa lacagtii lagugu shaqeynaya adeegyada lagu qabanayay ee aad ku helaysay ilmahaaguna caafimaad ku helo oo waxbarasho ku helo oo uleer ku helo oo biyo ku helo oo waddo ku helo oo amni ku helo. Waa dowladnimada lagu sheego, waa cashuur bixin weyaan. Degmada Berbera iyo maamulka degmada Berbera waxay joogto kugu qabtaan oo ay dhaqaalaha adiga kaa qaadaan. Liisankaaga waxaan ku cadaynaa, waxaanu kaa qaadano, waxaan in badan aragnaa oo MGT guraha deegaanka ay jirayba noo imanayo culays badan lagu hayay. Dad doonaya inay qandaraasi ku qaataan magaalada xashiishka ayagu ay brefad u qaataan. Su-aasha keliya ka jawaabi kari waya waxay tahay, anigu muwaadinka cashuur baan ka qaadaa, liisagiisay ku qoran tahay waxaan u qabanayo oon ugu caddeeyaa, adigu lacagta labaad ka qaadaysaa maxay noqonaysaa? Lacagta se uu bixiyey marka hore ee aa in xashiishka lagaga xaado, in nadaafadiisa loogu shaqeeyo, in waxbarashada loogu shaqeeyo, in caafimaadka looga shaqeeyo, in adeegyada asaasiga ah loogu qabto, anigaa ka qaaday, adigu lacagta labaad ka qaadaysaa maxay tahay? Kama jawaabi karaan. Guddoomiyaha gobolka Saaxil injineer Axmed Cismaan Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u hambalyeeyey maamulka dowladda hoose abaalmarinta bixinayay iyo waliba guuleystayaasha cashuurta sida habsamida u bixiyey. Dowladdii oo shacabkeedii iyo shaqaalaheedii ugu fiicnaa u mahad celinaysa oo hambalyeynaysa cashuur bixiyayaashii iyo hawlihii adeeg ee farabadnaa ee ka hirgelay degmada Berbera waa wax lagu faano. Bulshada isku markhaati furtay halkan warbixintii dadkii ku hadlayay maxaan ku dhahdaa ganacsatada ee u mahad celinayay
maamulkii degmada umay suuro gasheen iyaga laftoodu hawshaa quruxda badan ay qabteen ama ay dowladdu qabatay inay hirgasho haddaanan labada dhinac laga wada taagnayn. Laakiin ninka dadaalayay markuu arko shacabkiisu inay u dhagan nugul yihiin awaamiirta la bixinayo oo ay cashuurta bixinayaan oo maxaa kula nabadgelyadii ay ilaalinayaan, waxaa looga gudbi karaa horumarka aad aragteen inu ka wada qaybqaata furayno ee gobolkeennii saaxilka hirgalaya ee degmadii berbere ka hirgalaya ayaa inoo suuragalay. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa sida dhow sida qiimaha leh ee dadweynaha gobolka saaxil gaar ahaan berbera ay uga shaqeeyaan nabadgelyada. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Star TV magaalada Berbera.